saaka salaadii subax kadib ayuu murashaxa xisbul mucaarad ka wadani iyo wafdigiisu ka soo jarmaadeen caasimadda Hargeysa. Magaalooyinka yaryar ee u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ayuu safarkiisa ku soo maray. Murashaxirro halkii uu istaagoba duqaytida dhalle iyo dhallaanba waa ay kala degdegsanayeen gacanqaadkiisa. Murashaxa bulshadu saaka waxa uu taageerayaasha isbedelka bannaanbaxyadooda kagala qayb galay magaalo xarumeedda gobolka saaxil Berbera oo iyadu ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dalka ay ka aloosan tahay baahiyaha isbedel doonku. Berbera oo xudun u ahayd dhaqaalaha dalka xilligan waa fadhiid. Berbera oo bulshadeedu ku tiirsanayd ilaha dhaqaalaha qaranka ee gobolku gaarka u leeyahay iyo shaqaalaha muruqmaalka waqtigan waa kuwo dibad meer kulmiye baday oo ka qatan wixii ay xaqa u lahaayeen. Sababahaasi isbiirsaday waxay qayb ka noqdeen kacdoonnada isbedel doonka ah oo inta muuqata kolka reer Berbera laga yimaado xataa ay ka dhex guuxayaan kuwa fadhiya xafiisyada xukuumadda cimrigeedu tegay. Shacabka ku dhaqan marinbiyoodka iyo ridda Afrika reer Berbera saaka dibadda waxay la tubnaayeen muujinta dareenkooda isbedel doon ee muddada dheer car wir iyo cagad jugleyn kulmiyaha korneelku la hortaagnaayeen sida jawiga Berbera saaka ahaa. Murashaxa dareen la wadaaga dadweynaha Allah Dr. Cirro iyo wafdiga uu horkacayaa waxay socod ku soo galeen fagaaraha oo dadweynuhu dhooban yihiin. Fagaaraha shacabka lagala hadlayay waxaa ku sugnaa oo aan saaka u kala maqnayn shakhsiyaadka saaxil wax laga weydiiyo ee kulmiye ku kari waayey haybtii iyo qoloqolayn inay ku raacaan kuwaasi oo ugu dambeeyey maareeyihii hirgeliya mashaariicdii haamaha Berbera kala mid dhigay kuwa caalamka waagaasimihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dhowaan isagu ka mid noqday gadhwadeennada gurmadka isbedel doonka dalka ka wada aloosan Sheikh Saleebaan. Sheikha oo fagaarahaasi dadweynaha kala hadlayay waxa uu ku dheeraaday tafsiirka kulmiyaha tegaya sida aan aadamuhu agtooda qiimo ugu lahayn. Sidoo kale Sheikh Saleebaan wuxuu ka hadlay laba carablaynta kulmiye oo gaadhay buu yidhi heer shalay markaad ka mid ahayd ay cimlaaq kugu yeedhaan, markaad ka fikir duwanaatana ay sidii reer Bani Israa'iil carabkooda kaaga dhigayaankan dadka u liita. Nimanka yuhuudda la yidhaa yuhuudda ayaa dhaqan bay lahaayeen, yuhuuddu nimanku dhaqanka reer Bani Israa'iil dhaqan bay lahaan jiray. Dhaqankay lahaan jiray waxa weeye qofku marka uu iyaga diintooda ka baxo ee uu ka tago waxay odhan jireen waxba ma aha, waxba ma ahayn bay odhan jireen. Dabayana dhaqanka iyagoo leh ayaa waxa dhacay waxa diinta ka soo galay oo ka soo islaamay saxaabi ninkii ugu weynaa yuhuudda iyadoo tiro yarba ka islaamto loola jiray Cabdillaahi ibnu Salaam. Cabdillaahi markuu ka soo islaamay wuu qarsaday islaamnimadiisii oo nebi maxamed wuxuu ku yidhi inaan islaamayn nimankan ha u sheegi. Laakiin bal horta waxaad weydiisaa, waxaad weydiisaa nimanka yuhuud inta aanad u sheegin, waxaad weydiisaa Cabdillaahi ibnu Salaam sideebuu dhexdiinna ka yahay ku dhowi. Markaas ha u sheegin laakiin inaan islaamay
markaas uu yiri Cabdullaahi ibn Salaam siduu dhaxdiina ka yahay markaas ay yiraahdeen waa sayiduna waa musayidina ay yiraahdeen waa nin sayida oo madaxa oo waliba nin ma madaxa dhalay intaa markuu yiri ayuu yiri hadduu islaamo ka war nabi maxamed markaas ay yiraahdeen waa calceed oo xaqal ka soo baxda ninkaasoo islaama waa calceed oo xaqal ka soo baxda halkan uu ka soo booday Cabdullaahi uu ashaado wuxuu ashaado laa ilaaha illa allah وأن محمد رسول الله مركزا هدنا وحي مركبا يلاهدين وشرنا ومشرنا بينا وكين موغو شركة بنا كين موغو شركة بنا لو دلي وإسلام مركبا تون مركبا هرا وحي يلاهدين وسيدنا ومسيدنا مركبا تنبنا وحي يلاهدين وشرنا ومشرنا بينا ما أنت ولمينو وحانو لنا موقال كانو لنا هاي waxaa dadka iyagu naga aaminsan yahay waxaanu ka nahay gobolka saaxiib waxaan idinugula tartami karin isbedelka aanu kulmiye ka bedelana wadaniga ku bedelana intaa midna bedeli maayo iyaguna sabayn maayaan inaanu sharci toole inaan sharci toole markaanu wada kulmiyo ololeynayna idaalaha sheekh saleeban waa liba xoolka jooga kambeynar sidoo kale waxaa iyaguna isla fagaarahaasi kulmiye iskaga casilay muwaadiniin saaka neecawda isbedel ku laabahooda gaadhay anigoo ah xisaabiyihii gobolka saaxil ee kulmiye saacadda laga bilaabo wixinkiisii waa iska casilay sareer saaxilow codka siiya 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 saraakiishii dumiyey deerkii qabyaaladda sidoo kalena dabinada korneylada kulmiye loogu taag waayey diblomaasi biixi siyaasi abiib siyaasi ismaaciil yare siyaasi sandheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna fagaarahaasi ka hadlay gobolka iyo naxariista maanta aragtaan waxa weeye gursiga uu cabdiraxmaan leeyahay waa madaxweyne naxariis leh oo gabal oo markuu soconayo bismillaahi raxmaani raxiim ilaaha udinkoon dala degi waxaan idin leenahay waa kaa ilaahay maanta daruurtayna ugu horay inagoo xaraaradoonay noogi maalintii dhaweetada leebka inay noo sugay waxaan idin leenahay sidaasaynu isku ognahay isbedelkii waa taageerteen waa taageerteen codka u soo baxa wasalaamu calaykum waraxmatullah dhulkaa la wada ootay arkaysaan ee berbera ee la boobay ee laga wada gaarsiiyey gacantiinaanu ku soo celaynaa ha ka warwarina oo gidaarada waanu duminaynaa annagu cabdiraxmaan baan wadnaa siyaasi dimuqraasiya oo arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha intaba ka soo shaqeeyey oo intaasoodhan soo shaqeynay dimuqraasi dibadeed soo aha oo 12 sanadood soo hogaaminayay dalkan baarlamankiisa oonan deera deera argiin hebelow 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 mujaahidiintii u shahiiday dalkan ee aadan sameeban lahaa ee maadi cali faarax lahaa ee xuseen kharash yare lahaa eena macalin haaruun lahaa ee faarax karaas lahaa intii buu soo tiri isagoo ku beerla xawsanaya dadkaa uu la hadlayay walaalayaal mujaahidiintaa uu tiriyey ifkalo xol bay ku ahaayeen wallaahi inaanu mid salaamay mid la wadari guul dhallinyarada soomaalida waxaa u wadnaa xisbi iyo musharax mabdiiisu yahay inay awoodda koowaad tahay dhallinyarada somalilan in dhallinyarada loo sameeyo mustaqbal iyo nolol ka yirasa wacadkay maanta ku jiraan ugu dambayn mudanaha astaanta u ah rajada shacabka dr cabdiraxmaan maxamed oo shacabka la hadlay ayaa bogaadinta banaanbaxooda ka sakow wuxuu taageerayaasha isbedel doonka ugu baaqay inaanay ku dayan dhaqanada kulmiyaha daaraha xisbiyada gubaya kulmiyaha shiitamaya kulmiyaha been abuurka macmaca saaxil waa gobolkaygii berberina waa magaaladaydii waa magaaladii ka galay dugsiga hoose markaa siyaasada soo galayna waa gobolkii aan iska sharaxay istiyamaan sharaxina uqula laakiin reer saaxil waxaan uga mahadnaqayaa inaan ahaa musharaxiya codka ugu badan siiseen ee ugu codka badnaa saaxil iyo berberiba waa qayb ka mida noloshayda arrimahaas ugami waxay u kalifayaan
inaan Berbera xaqeeda garto siyaana hadii la karo waa ka war qabtaan in maalin dhow la isku dayay in xarunta xisbiga Wadani Hargeysa la gudo oo taayiro ooyay lagu tuuray waa ka war qabtaan in gurigeyga la weeraray waa ka war qabtaan soo bixii ugu dambeeyay in 40 baabuur ka badan la burburiyay Hargeysa lagu burburiyay waa ka war qabtaan magaalada oog la yiraahdo 8 hablood ba kulmi ku dilay oo Wadani ah maalintii soo baxeen oo qaan dhaqtarka buraa yaalaan Hargeysa qaar baa midiyey la geliyay intaas oo calan baa laga goostay xisbiyada xafiisyada Wadani ma rabno inaynu kulmiyo kala noqono miyaynu rabnaa waxaan idin kula dardaarmayaa inaynu inagu nabadda ka shaqayno dardaarankeennu waa nabad waa nabad waa nabad waa dulqaad waa dulqaad waa dulqaad waa idu diyaargaroobaynaa inaynu codayno codkaynu ku kala baxaynaa codkaynu ku kala baxaynaa laakiin waxaa ii sheegayaa waxyaabaha dhacay in cabsi gelin maayaan cabsi gelin maayaan cabsi gelin maayaan wadankaanu turaynaa dalkaanu turaynaa isku dhacaanu ilaalinaynaa waxaanu hubnaa aanu ku kalsoonahay inaanu doorashada helayno kulmiyo haddaad quusatay dalkii ha naga burburin waan leenahay aynu tartanno aynu tartanno aynu tartanno sasan xalaal aynu tartanno sasan xalaal aynu tartanno sasan xalaal aynu tartanno Soomaaliland aynu u turno Soomaaliland aynu u turno adduunku wuu eegaya wuxuu eegayaa doorashadeenna wuxuu eegayaa waxaynu ku hadalno wuxuu eegayaa facaasheenna waana la socdaa marka waxaan leenahay shacabiga ha loo tudho doorashada ha loo diyaar garoobo shaalidan waxba soo kordhin mayso cidna cabsi gelin mayso cidina baqdin gelin mayso sawsaas maaha sawsaas maaha bedeluu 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 kulmiye bedeluu bedeluu kulmiye bedeluu saddexiyo tobanka noofambal iyo bedeluu salaamu calaykum waraxmatullahi cabdirsaaq teera magaalada berbera